kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa abdicasaali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ciidamo ka socda dowladda soomaaliya ayaa gaaray halkaa waxay u gaareen sababta iyo weliba xaalka sida uu yahay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaa idinkuugu haynaa barashada xirfadda shaybaarka oo kusoo badanaysa muqdisho iyo meelo kale warbixin ayaa idinkaaga haynaa iyo wareysi arrintaa la xiriira sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sicirka kalluunka suuqyada muqdisho oo qaali ka noqday haddaba maxaa sababay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa waxaan la kulanay qaar ka mid a ganacsada iyagoo iibiya kalluunka warbixin iyo wareysi arrintaa la xiriira ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhalinyarada dalka oo ku howlan xilligan inay ku dadaalaan shaqo abuur iyagu iskood u samaystaan haddaba shaqooyinkaasi maxay noqonayaan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona qodobada wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena ee u diyaar garooba waagaag een daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijkeena diiradda shabeelle si horlaca barnaamijka aad ku daawanayseenba ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ayaa gaaray magaalada caasimada galmudug ee dhuusamareeb halkaa oo la sheegayo inay sugayaan ammaanka shirka lagu wado inuu ka furmo dhowaan magaalada dhuusamareeb sidoo kale ciidamada ayaa markii halkaa gaareen waxa ay la wareegeen xarunta madaxtooyada tan gobolka garoonka diyuuradaha iyo goobo kaloo muhiim ah wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ay ka degtay garoonka diyuuradaha ee ugaas nuur ee magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ciidamadan booliiska ah ayaa laga qaaday garoonka diyuuradaha aadan cadde ee muqdisho wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah lagu kordhiyo ciidamo ilaalinaya ammaanka garoonka ee magaaladaasi amniga magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa si aad ah loo adkeeyo in ciidamada booliiska dheeraad ah la geeya xarumo muhiim ah sida madaxtooyada garoonka diyaaradaha xarunta shirka dib u heshiisiinta lagu qabanayo iyo goobo kale iyadoo magaalada dhowaan uu ka furmi doono shirweyne dib u heshiisiin ee galmudug arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey ahlu sunna ay uga digtay qorshaha ciidanka dowladda soomaaliya lagu geenayo halkaasi ciidamadan ayaa markii halkaa gaareen waxa ay gebi ahaanba ay la wareegeen ammaanka caasimada galmudug ee dhuusamareeb haddaba daawadayaal wixii kusoo kordho ciidamadaasi gaaray dhuusamareeb waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe insha allah waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno sicirka kalluunka muqdisho ayaa labadii bili ugu dambeysay waxa uu ahaa mid aad
sare uu kacay iibsigiisa. Walow laba bil ka hor sicirka suuqyada Muqdisho, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo kalluunka, uu aada uga hooseeyay hadda halka uu marayo. Waxaana hadda la sheegayaa in halkii kiilo lagu iibsanayo lacag gaara $8 taa oo u dhiganta $200 Soomaaliya. Haddaba sababta keentay ayaan waxaa wax ka weydiinay Isaaq Xeedar Mayo oo ah ganacsada iyagu wax ku iibiya suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne. Wariyeen Umul Kheyr Abukar ayaa la kulantay. Waxa ayna ugu horeyn weydiisay sababta keentay in xilligan kalluunka suuqyada Muqdisho lagu iibiyo inuu sare u kaco. Oo joogo kabaanka weyn ee magaalada Muqdisho. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin. Horta malaayga xilliga Ramadaanka oo lagu jiray, malaayga sicirkiisa aad iyo aad u hoos dhacnaa. Kiilada waxaa la geli jiray $1 ilaa $1 iyo bar. Laakiin maanta xilliga oo hadda la soo galay badda waxaa waaye xilligii badxareenka waaye oo lagu yaqaano oo xagaaga la leeyahay. Marka alxamdulilah hadda malaayga oo markaas la geli jiray $1 iyo bar maanta waxaa la galaa $5 oo yuumbigana qiimihiis maanta uu joogo $7 ilaa $8 u dhexeeyo. Yuumbiga $3 la gadaay. Markii la gadi jiray baalkan halka door jeega kamkii la gadaay, yuumbiga $3 la gadi jiray. Wallaahi sawaa oo sixirka keenay waxaa ka mid ah xilligii badxareenka waaye oo lagu yaqaan anaga xagaayanaana. Waa xagaaya xilligii badxareenka waaye. Malaayga wuxuu ka imaadaa safar. Ebel badaanoo ka imaan jiray asoo fresh ah. Laakiin doomanka waxay ka shaqeeyaan dhululkaas kale tagaan. Xeebaha tagaan ay kasoo kulumeystaan safar oo ka imaadaa. Marka baabuurtaas malaayga la sugaa, haddii malaayga baabuurtaas ay keenin anagu malaay ma hayno. Wallaahi hadda kulay gabagabo waaye. Hadda bisha aran fadhi lama oday, gabagabo waaye bas waaye. Haddii kadib laakiin waxaan filnayn hadduu ilaahay yiraa sicirkiisa hor inuu malaay kusoo noqdo hadduu ilaahay yiraa. Wallaahi sicirkan hadda anagu wuxuu nahayaa son ilaah lahaan u nahayaa sicirka oo malaay oo zaaday. Maalinka afka la furay wixii ka dambeeyay malaay la'aan ka jirta meesha. Wallaahi dhaqdhaqaaqa suuqa aad iyo aad hoteeladii way adeegtaan, muqaayadii waa adeegtaan, guryaashii waa adeegtaan. Balowla malaayga xilliga qiimaha oo hooseeyo dadka masaakiinta way cuni karaan. Haddii xilligaa la jooga laakiin dad masaakiin shaqo ma laha. Waxa waaye xilligan oo kale ebel jiirta iska cunajan. Haddii laakiin waxay cunayaan madax madaxii iyo lafii hoteelaha kasoo yaraan iyo waxaasay iska cunayaan. Laakiin malaayga markuu buuxi wax dhan macnaha waa siinayeen. Saqiiro kawiiro walaa faqiir wax dhan okay ahayeen. Wallaahi malaaygan hadda da'deyga waxa waa 33 jir waaye. Malaaygan markaan bilaabayeen waxaan jiray 11 sano 22 sano ka shaqeynayaa kabaanka. Kabaanka taa meeshaan hadda lagu casriyay, meeshaan saameen kabaan gudow ahaa, meeshaan hadda lagu casriyay 22 sano ku shaqeynayaa. Sixirka malaaygana maasha Allah hadda kulay asbaabta hadda baryahan oo nagu soo socdaan malaay insha Allah dulayra waa laga dhigaa dulayra. Wallaahi noocyada malaay uu leeyahay waxa waa yuumbiga oo birima ah iyo jeegarka iyo daambiriga. Malaay kale oo waxa waa yaririska dhiiglow ka bilaawdaa. Dhiiglow iyo shiiraan iyo malaaygan qashaar kale leeyahay oo asigana oo iska raqiiska ah iyo malaayga oo yuumbiga akseelib la laayaa jiro asigana waa iska hooseeya asigana malaaygaas hadda la isticmaalaade. Malaayga ugu qaalisan waxa waa kinga fisha yuumbiga waa. Malaay ugu qaalisan. Yuumbiga waa brim waay. Hadda lacagtiisa waxaa lagaa kiilo $8 laga daa. $3 laga jiray. Haddana qiimaha $8 waay. Dhinaca kale dadka ayaa waxa ay sheegayaan in sababta ka dambeysa in qiimaha kalluunka uu sare u kacay inay tahay maadaama hadda lagu guda jiro bilihii badxiranka ay Soomaalida u taqaan oo inta badan doomaha doonaya inay kalluunka kasoo jilaabtaan badweynta aysan u suurtagelin in xilliyadan oo kale ay jilaabtaan. Haddaba Cabdi Cabdullaahi Carab waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gudaha magaalada gudaha u gasha badda islamarkaana ka jilaabata kalluunka. Waxa uu waramay wariyaha Umul Kheyr. Waxa ayna weydiisay xilliyada ugu wanaagsan ee iyaga kalluunka lasoo jilaabto. Waxa uu yidhi mar walba dadku waxay jecel yihiin intii maciishada malaayga ka hadalno oo zaa'idna loo faaliyay malaayga. Horta malaayga usigoo magiciisa oo macyahay badda laba gelin waaye. Marna waa xagaay, marna waa deer. Xagaay markay badda ay tahay badda way kacdaa, waxayna u kacdaa badda sidoo Ilaahay ugu talagalay. Anagoo Ilaahayna wada untay baddana usigaa untay Ilaahay. Laakiin malaayga sidiisaba
badda markuu kacsan yahay jamalada wuu ka soo baxaa maxaa uu soo baxaa waa jamalada wuxuu cuni lahay oo waa jamalada badda markay kacdo waa labmee badda moogtahay markay badda ee labmatane jamalada hoos malaayga ma ku noolaan karo wuxuu arki jiray ma arkaya markaas badda marka hoos uu ka soo baxayaa wuxuu imaanayaa banaanka oo soo dhigaa se anaga hadda a banaanka u nahnay waxaad dareemayaa badda markay kacsan tahay dan nooga ma jirto horta markay badda degan tahay ee dan nooga jirtaa markaas malaayga wuu badan yahay lafihiisa xataa waa laiska daadayaa qaar qof oo cunaya ma leh yaa hadda laakiin waa dhergannahay maxaa u dhergannahay waaye kasta oo malaayga uu yaalo ama u yaalin labadaba waa dhergannahay ilaahay xaggiis waa ka dhergannahay laakiin badda markay xagaay ee tahay waxay ku duwan tahay xagaayga badda maqaarka xataa waa la cunaa malaayga maqaarkiisa maxaa loo cunayaa waaye malaayga dhadhankiisa laa laga rabaa iyo shiirkiisa laakiin deerta markay ee tahay yaa malaayga wuu badan yahay deer haddee tahay allahay yaa dhinac walba macnaha waa kala duwan tahay allaan fahantay maxay ugu kala duwan tahay waaye wax kale maaha badda saliga oo kale isku firiyee sida saliga maalin walbana waxay jeceshahay baddaas intii lagu kor socdo maxaa loogu kor socaha waaye si nadiif oo ilaahay ogaa ninkii aluu salaad ee uu kor socahaa waxna ma kasoo waaya laakiin kii salaada dukanin rasaqa oo ka dareemaa markii rasaqa la soo siyaayo midna waa loo soo badiyaa midna waa loo soo yareeyaa midka loo soo yareeyaay maxaa waa midka salaada subax iidoo la aadaamaayo oo ordaayo waa badda ku ordaayo usoo dukanin midkaasoo kale markoo ordo isigoo haddana oo niijabsan oo soo noqaa oo cusbadii wejigii ka soo qabatay oo niidda xataa gabaasaaya oo dhahaya war maanta koob shaa wax aa ku caawameyeystay baddina mana dhihi karo laakiin niiddoo ka xun yahay laakiin markuu malaayga badan yahay waxaa lagu kala dareemayaa malaaygaas xataa dadna waa la soo siyaa dadna ma la soo siiyo maxaa loo soo siiyi waaya waa tiirkaas ay ku taagan tahay waa diinta midna woo faaliyaa waaye midna ma faaliyo midka faaliyaa laakiin ilaahay xaggiisa waa laga soo arsa haddaba marka kalluunka uu qaaliyoobo inta badan waxa uu saameyn ku yeeshaa bulshada iyagoo aadka u jecel inay iibsadaan haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyeen umulkheyr waxa ay la kulantay maxamed sheekh nuur oo ka mid ah dadka iyagu iibsada kalluunka islamarkaana waxa uga waramay farqiga u dhexeeyo sanadihii hore ama bilooyinkii hore iyo hadda uu kalluunka qaali u yahay farqigu udhexeeyo runtii farqi aad weyn udhexeeyo bilo ka hor markaa malaagan oo kale aa soo doontay kiiladii oo kale ku joogay wax ka yar $2 maantana kiiladii $5 marayaa marka farqi aad weynaa u dhexeeyay laakiin dadka soomaaliyeed aad ay u jecelyihiin malaaga cunistiisii marka ayadoo farqigaas ay jira haddana waxaa waaye dadku ku dhiiridaa inay meeshaa soo gaaraan ayna malaayga gataan dadka malaayga soo dabanaya ayay ku qasbiyihiin sicirkaas inay gadaan sababtoo ah sida aan dareemayo waxa waaye madxirana jiro madxirankaasna wuxuu keenayaa inta badan dowleyda inaysan ku dhirin inay aadaan badda ay malaayga soo gabtaan marka in yaroo koobanaa keento marka waxaa lagu qasbayaa wixii ay qiimo ahaan ay gaareen in laga siiyo laakiin xilliyada kale waxa waaye kalluunka meel horuu yaalaa waxaa laga yaabaa halka qof inuu keen intaasoo tan oo malaay ah marka sicirka jaban waxay ku xiran tahay xirnaashaha badda waagaagee daawadyaal qaybihii dambe ee barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnay dhallinyarada ku nool muqdisho ayaa intooda badan waxay xilligan abuurteen shaqo abuur iyaga iskooda dhallinyarada soomaaliyeed ayaa wada dadaal ay noloshooda ku horumarinayaan iyagoona samaysanaya mashaariicii u gaara si ay shaqooyin u abuurtaan taas oo taageeraysa dhaqaalaha dalka isla markaasna hoos u dhigaysa heerka shaqo la-aanta waxaa kaloo dhalintu xuseen in caqabadaha haysta ay doonayaan inay ka gudbaan oo ay ku jiraan xaaladaha dhinaca ammaanka maxamed maxamuud waa agaasimaha hay-ad ganacsi online ah wuxuuna ka hadlayaa inay muhiim tahay in dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursadaha ay heli karaan boqolkiiba 70 ka badan waxaa lagu sheegaa inay dhallinyaro yihiin sidaasoo kalena waa xoogga awoodda oo waddanka dhan ka jirta dhallinyarada sidoo kale iyadana waxay xoog ugu jiraan dhinaca ganacsiga iyo horumarada kale ee socda
marka waxa shaqada dhalinyarada ugu xoogan hortaala waxay tahay inay nafsadooda ka shaqeeyaan sidii horumar u sameyn lahaayeen iyadoo fursadaha waliba oo ku saabsan inay adeegyo badan oo laga shaqeeyay iyo fursado meelo badan oo laga shaqeeyay ay jirin xooggooda waxay isugu geeyaan qof kasta siduu fursad isaga ku abuuran lahaa nambar kow nambar labana dhalinyaro kale oo ka shaqeysa fursad ugu abuuri lahaa marka dhalinyarada marka hortooda waxaa yaalo taxadi ah inay marka hore nafsadooda horumariyaan kadibna dadkooda horumar gaarsiiyaan kadibna dhalinyarada kale fursado u abuuraan tusaale marka usoo qaato hadda anaga adeega ka shaqeyno kale waa adeeg online ah inta ugu badan ka shaqeysana waa dhalinyaro waana adeeg kow zero laga soo bilaabay oo dhalinyaro isku tashatay ee aasaaseen kadibna hadda ugu yaraan intaasoo dhalinyaro ay ka shaqeyso sidaasoo kale meel kasta haddii fursada laga sameeyo qof kasta oo dhalinyaro kasta inta is abaabusho ay ka shaqeeyaan inay ayaga shaqo abuurtaan maadaama hadda fursadaha shaqada oo suuqa uu aada u hooseeyo waxay noqon lahayd in marka dambe la waayaba qof shaqo la-aana la waayo caqabadaha way badan yihiin dabcan waddankeen dowladda xoogle ma jirto mana jirto waxyaabo dhalinyarada si gaara u caawiyo ma jirto qof kasta markuu jaamacadda kasoo baxo isagay taalaa siduu shaqo ku abuuran lahaa sidoo kale xitaa waxaa yar inay ardayda internship meelo ay shaqada ku bartaan xitaa aaday u yar tahay marka caqabada ugu weyn oo ardayga markuu jaamacadda kasoo baxo hortaala waxay tahay bal horta siduu meelo shaqo ku tababarto si uu heli lahaa marka xigtana siuu shaqo u raasan lahaa marka maadaama fursadaha suuqa ay aada u yar yihiin taxadiga ugu weynoo qofka uu wajaho waxay tahay inuu shaqo raadiyo shaqo la-aantana waddankeenna waa aaday u sarreysaa boqolkii qofba oo in yaraa ka shaqeyso yuusuf cabduqaadir waa muwaadin soomaaliyeed isna waxa uu ka hadlayaa inay tahay inay yeeshaan kalsooni buuxda ayna iska daayaan niyajabka dhalinyarada oo maanta ku nool waddanka qaabo badan ayay u horumarin karaan naftooda awalan waxaa loogu baahan yahay dhalinyartii inay kalsooni ay waddankood maanta ay ku qabaan ay yihiin dadkii maanta lagu tashanayay oo xoogii ummadan ah dan marka qof walbana waxawaaye siduu asaga iska dhigo waay xaqiiqatan maanta hadday aniga ahaan shaqsiyan nafteeda aan kasoo qaado wax badan way jiraan dadka inay kuleeyihiin waddanka saan waay laakiin markii aad waxyaabahaas ay bulshada ay isla dhex marayaan aadan dheg u raaraacin oo keliya ilaahay ku kalsoonaatid waddankaaga iyo ummadaada wax badana u qaban kartaa keliya waxa u baahan tahay kalsooni nafeed waayo qofka hadduu intuu soo baxo cilmiga ilaahay siiyana uu la soo banbaxo at least waxa waaye horumar wuxuu gaaraa wuxuu fahmaa wacyiga banaanka ka jiro laakiin haddii aad waxyaabo oo khiyaali ah oo aan jirin oo kale haddaad isku xirtid oo aad aamitidba in meeshaan oo aad ku dhalatay oo waddankaaga ah aysan jirin fursad kaaga banaan waxaan isleeyahay qofkii taas aaminsan xaqiiqatan waxaawaaye qof aan wax badan wacyiga aan ka warqabin guuleed maxamed waxa uu ku nool yahay muqdisho isna waxa uu ka hadlayaa dhalinyarada soomaaliyeed inay wadaan dadaal dheer si ay u abuurtaan shaqooyin ayna hagaajiyaan nolosha gacan ka geysan karta inay kor u qaadaan dhaqaalaha dalka dhowr siyaabood ay ku horumari karaan waxaa ka mid ah in ay shaqsi ahaantooda ay ku abuurtaan maxaa la yidhaahdaa shaqooyin ay ku abuurtaan kabacda noloshooda ay saas isku bedesho waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa in dowladdooda ay u dejiso siyaasad qaran oo ku saabsan dhalinyarada lagu wajahayo oo waxaas ku sameeyo si noloshooda ay u horumariyaan ay wax badan iska bedelaan heerkooda noloshoona ay kor u aado laakiin waxay wajahayaan maxaa la yidhaahdaa caqabada badan oo ay kamid ahay shaqo la-aanta saa kamid ah waxaa kamid ah in la adeegsado markay shaqo la-aan ay noqdaan waxaa wajahi karaan maxaa la yidhahdaa in shilimaad yar la siiyo loo adeegsado amnigii ay maxaa la yidhahdaa ay waxyeeleeyaan maxaa la yidhaa dhaqaalihii ay waxyeeleeyaan waxyaabo badan oo dalka macnaha dalkooda ay wax u dhimaan noloshooda ay wax u dhimaan ayagana ay saas ku dhammaadaan marka caqabada badan ka horjeedaan shaqo la-aanta ay kamid tahay maxaa la yidhahdaa amni darada ay kamid tahay dhaqaale xumada waxaas dhan ay kamid yihiin maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maa
waagaag in daawadayaal intaa ayaan jecelay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasaari Guuleed, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal.